xildhibaan maxamed axmed macalin fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka falceliyay warbixin ay dhowaan shaacisay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaali oo baahisay inuu amiirka al-shabaab xilalkii ka qaaday mahad karate iyo bashiir qoorgaab oo ka mid ahaa hoggaanka al-shabaab fiqi ayaa tilmaamay in mas-uuliyiintaas aysan ahayn inay qabato shaqadii wasaaradda warfaaf waa sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu sheegay inay haatan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku u muuqato mid qaadatay kaalintii afayeenka al-shabaab isla markaasina ay soo warisay sheeko arrimo mas-uuliya xilka qaadis la xidhiidha oo kooxda dhexdeeda ka dhacay xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa su-aal geliyay ujeeddada laga lahaa warbixintaasi oo lagu daabacay bogga Nisa isagoo xusay in qorshaha laga lahaa uu yahay sidii labadaasi dembiile loogu soo dhaweyn lahaa gudaha magaalada Muqdisho madhaafa mise waa indhala-aan waxa Nisa haleelay maxaa xafiiska looga hogaamiyaa Nisa ka qaldan maalmahan marka koobaad waxay qaateen kaalintii afayeenka al-shabaab iyagoo noo soo wariyay sheeko arrimo maamul iyo xilka qaadis la xidhiidha oo kooxdaasi dhexdeeda ka dhacay marka xigta laba argagixiso 12kii sane ee lasoo dhaafay madaxa amniyadda dilalka qorsheysan iyo qaraaxyada qaabilsanaa ka mid ahaa ayay Nisa ummada tusinaysaa kuwa naxariis badan oo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed warkani hay'adda Nisa ay isla xijinayso ma jiro wax macna ah uu leeyahay mar hadii ay qaraaxyadii sidii u sii soconayaan iyadoo waliba labadaasi argagixiso ay buunbuuniyeen xilalkii ay dambiyada ku geysan jireen laga xayuubiyay ayuu yiri Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV.